kulan wacan daawadayaal halkan waa barteen youtubka ee somaali ntfor kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa kamida weerarkii hotel xayaad oo lasoo afjaray iyo xeelada yaab leh oo ay adeegsadeen kooxda al-shabaab weerarkan ay al-shabaab ku qaadeen hotel xayaad oo ahaa kii ugu cuslaa uguna wakhtiga dheeraa oo goordhow lasoo afjaray iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan allaamaha ammaanka dowladda soomaaliya oo sheegay in khasaare baaxad leh uu ka dhashay weerarkii xalay ay al-shabaab ku qaadeen hotelka xayaad ee magaalada muqdisho khasaaraha waa imisa warar ku saabsan ayaa daawan doontaan sidoo kale wararkeenna waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo tiro madaafiic ah oo ku dhacay xaafado ka tirsan degmada xamarjajab ee gobolka banaadir iyadoo inka badan labaatan qof ay ku waxyeeloobeen qodobadaasii kuba kale ayaan faahfaahin doonnaa waa sabti labaatanka agosto labada kunabaylabaatan haddaad nagu cusub tahay sabskraibe saar kanaalkeenna kadibna furogambaleelka si wararkaan halkan soo dhignaad u hesho haddaad aragtidaada qaybta hoose ee komitiga noogu rebtoon kaaga mahad celinayaa u diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi weerarkii al-shabaab xalay ku galeen hoteelka xayaad ee agagaarka kilomitir afar magaalada muqdisho ayaa barqnimadii maanta lasoo afjaray kadib muddo ka badan afar iyo toban saacadood oo dagaal uu ka socday kooxda al-shabaab ayaa qaraxyo waaweyn ku galay hoteelka xayaad xalay fiidkii hore waxayna xalay saqdii dhexe isugu tageen dabaqa sare ee hoteelka iyagoo dagaal la galay ciidamada kala duwan ee dowladda oo isugu jira booliska nabasugidda nisa iyo kuwa gaarka ah ee alpha group xeeladaha cusub ee al-shabaab u adeegsadeen weerarka ayaa waxaa ka mid ahaa inay caagaga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa dhigeen gudaha hoteelka iyadoo la sheegay inay qarxinayaan iyagoo la sheegay inay qarxinayeen markii loosoo dhawaado khasaaraha weerarka oo ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada muqdisho intii uu mar kale madaxweyne xasan sheekh xilka kusoo laabtay ayaa sii kordhaya waxaana ilaa hadda ku dhintay inta la ogyahay shan iyo toban qof oo ay ka mid yihiin ganacsato dad shacab ah iyo ciidamo dadka ku dhaawacmay waxaa kamid ah saraakiil ciidan waxaana howlgalka uu noqday mid kamid ah kuwii ugu waqtiga dheeraa ee al-shabaab ay ku qaadaan hoteelada muqdisho muddo sannada ah hay-adda aamin ambalas ayaa sheegtay inay hotelka xayaad ilaa hadda ka qaaday dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa toban ruux halka ay sheegeen inay qaadeen saddex meyd ah hay-adaha amniga ayaan weli wax war ah kasoo saarin khasaaraha ka dhashay weerarkan al-shabaab ay ku qaadeen hotelka xayaad ee magaalada muqdisho ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay xalay iyo saakay inay ay haween iyo caruur kasoo badbaadiyaan hotelka xayaad oo xalay ay qaraxyo iyo weerar toos ah ku qaadeen dagaalyaana ka tirsan kooxda al-shabaab sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weli dad shacab ah ay ku xayiran yihiin gudaha hoteelka iyadoo hadda ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay soo afjiraan weerarka islamarkaana ay u gurmadaan dadkii xalay ku jiray hotelka ilaa iyo saakayna aan banaanka usoo bixin dadka lasoo <laughs> badbaadiyey waxaa ka mid ah hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay oo sawirkooda si aad ah loo wareejinayay baraha bulshada gaar ahaan facebook dadka hotelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsada cabdiraxmaan xasan iimaan yuusuf mahad barow ibraahim raage cabdihaadi maxamed sheekh aadan xasan maxamuud faarax iyo kuwo kale oo badan dadka ku dhaawacmayna waxaa kamid ahaa taliyihii nabasugidda gobolka banaadir muxudiin warbacsha door oo kamid ahaa ciidankii u gurmaday hotelka ee ka tirsanaa hay-adda nabasugidda waayahay qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawaneysaan wararkeenna kale haddaan eegno faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay ku dhacay xaafado ku yaala degmada xamar jajab ee gobolka banaadir kuwaasi oo geystay khasaaro u badan dhaawacyo hoobiyaasha oo gaarayay ilaa shan madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay agagaarka iskhool bulsiya ee magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah uu khasaaro kasoo gaaray xili ay hurdayeen sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedo lagu kalsoon yahay waxaa dhacdadan ku dhaawacmay ilaa labaatan qof oo u badan dad isku qoys ah sidoo kale waxaa dadka dhaawacmay kamid ah lamaane aroos ah hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay iyo dad kale sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxaya saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda gaar ahaan booliska oo ku aadan dhacdadaasi weerarkan loo adeegsado hoobiyaasha ayaa kusoo aadaya ayada oo goordhow ciidamada dowladda ay soo afjareen weerarkii al-shabaab ay xalay fiidkii hore ku qaadeen hotelka xayaad ee magaalada muqdisho kaasi oo khasaaro kala duwan oo xoog leh isna uu ka dhashay hiyayaal badanna way soo dhaceen laakiin xaafada si ba-an baa loogu dhaawacmay dad badanna way ku dhaawacmeen ani gurigeyga laba qofaa ku dhaawacantay xaafadaana dhawr qofoodaa ku dhaawacantay dhinacaas xataa waxbaa ku dhaawacmay waa la sheegayo meeshaana loogu keenay laakiin intaan anigu hadda hubo oon arka guri intaoo dhowr qofood ah iyo gurgago labo qofoodxaafada de waxaaba dhibka ka jiraaba waxay tahayba <muchas> wada lasoo mara male dhagaxyaa nagu go-an meelan istaagna ma naqaan qofkii derin baan ku qaadaynaa waa laysla qabana waa lasla waldaaminao dhibaato kalaaba jirto dhibkaasaa nahayste adee dhibkahnalooga taliyo dhibkaasanaganahayste wadala-aanta dhagaxyahunagu gonydhagaxyaanalaga qaadomar m hoobiye ku soo dhacay gurigaan meeshaan korkaan ad u jeedigeedka ku dxqaaaamulla haaariiis wuu yaraayri qolalah wa dulduleeliyey afar ruux adi wa gaareen aba adi la qaadaycisbitaal loo qaaday abana lgho ku sodasbitaalka tageen oodadk dhaawaaimara aamullabitaalaageynaawabaa lasoo asaaray

halkaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen youtube-ka ee soomaali for intaa ku kulmeenoo wararkeena soo socda waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo